marka dadku waa inay xoolahooda huraan, shilinkaad qaad ku gadan lahayd madarasa ku dhis, shilinka aad macsiyi baraya ku samayn lahayd madarasa ku dhis. Weli waxaan fursad u dirayaa siyaasiinta markii la gaaro 8 saac telefoonada dansan oo qaad kuu fariisan. Siyaasiinta gabdhaheena dama ordaayn waxaa leenaa gabdhaha noo tahay. Haddaa rab siyaasi inaad meel gaarto oo lagu sharfo oo lagu qaban waayo culummada iyo diinta garab ka dhigo. Laakiin gaariga aad lagu arka meelaha qaarka lagu galo oo waqaaqa lagu galo adigu casirka lagu qaadayo oo aad fariisanayso wiilasha yarida hadda soo kaceena maqaad ka reebayna adi waa 60 jir ah oo madaxa ah yaan casirkii fariisan salaadii markaad imaan furuurtaada ka muuqata ka culmada waxaan leenahay waa inaad kuwaasoo ilaahay u baridin ilaahay u baray waxaa tuure oo macalimiis gudahada la xiray yaad meelahan wareegi oo shir baa ku jirtay aadan baray iskuulii aadan baray shaqaynaan kuwaadi aw aw kuwaadi ummaddi kusoo doorata aw ha waxaan kudu waxaa dadka bigil gaara 8 saac meel firisaa magaalada dhex galayin marka magaaladan waxaa runa hadda anima biisay lakiin buna madiina biyo ina sii xoog wa ndc biyo ina sii wa marka adee usoo fiirinina haddii waa dig aan la yaab ilmo fiibaa ka bixinaa caruurta jaamacadaha yaa shaqala nin abadkii iskuul gelin baa shaqala siina ninkaa iskuul laakiin wiil buna madiina joogo ee wiil joogo Gaarsandoqo oo hooyadii ku rafaaday oo jaamaco soo dhameeyey oo la rabin hooyadii aabihii ku nastaan shaqa u diiday yaad leedahay dowladda anaka iskale ninkii aan rabnaan shaqo sinayna dowladda waa iskale dowladda Kenya dowladda shacabka iskale adi waa lagu su-aali waa adi waa lagu keen lacagta adi iska malid lacagta qoyskaada iska malo lacagta faamilkaa iska malo lacagta waa iskale masaakiinta ku garab istaageen oo qorax ku istaageen oo iniga ayaka umuun ee barkood oo ku doorteen.